talaalka cudurka jadeecada iyo xanuunka booliyada oo ay dheer yihiin qaybta nafaqeynta iyo daawooyin kale ayaa maanta si rasmi ah talaalkooda iyo daawooyintooda uga bilaabantay guud ahaanba gobolka Sanaaga. Goobtii lagu kala dirayay kooxaha si caafimaad ee talaalka fidinaya ayaa waxa ka hadlay Dr. Nasir Cabdiraxmaan Maxamed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaaga, isla markaasina halkaasi kaga dhawaaqay inuu maanta si rasmi ah guud ahaanba gobolka Sanaaga uga bilowday talaalkaasi. waxaanu saaka ilaa xalay la kala dirayay kambeynkii talaalka ku saabsanaa jadeecada iyo xanuunka booliyada. triibkan waa wada socdaa, kaasoo ay tahay in la fuliyo talaalkii jadeecada iyo kii booliyada. waxaa kaloo la socdaa qaybtii nafaqeynta iyo wada loo yaqaan albendazolka. dhammaantii marka wada wada baxeen sidaa ku arkaysaan, intii u dambeysana imika waa kuwa hadda baxaya. ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in balaayada teeda fog iyo teeda dhow ilaahay naga nabadgeliyo. sidaasaa lagu kormeeraya insha allah bidmillaahi kariim. Dr. Nasir Cabdiraxmaan Maxamed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaaga, oo hadalkiisa sii wata ayaa geesta kale sheegay in tiimamkan caafimaad ee fulinaya talaalkaasi ay sidoo kale dadka ka wacyigelinayaan muhiimadda ay nadaafaddu u leedahay iyo sidoo kale sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurka coronavirus. waxaa kale oo triibkan aan uga faa'iidaysanay fursadan iyo kambeynkan weyn in dhammaan gobolka Sanaaga iyo goobaha degmada ama goobaha la isugu imaado bulshada in kor loo qaado wacyigelinta nadaafadda iyadoo laga xijaabinayo oo laga hortagayo xanuunka coronaviruska ee dunida oo dhan aafeeyey. dhammaan tiimamka wacyigeliyayaasha ah, dhammaan shaqaalaha ka qaybgelaya oo dhan waxay fulinayaan oo ama ay dadka ay ka baraarujinayaan sidii nadaafadda kor loogu qaadi lahaa, sidii looga hortegi lahaa xanuunka, sidii hadda la ka dhigo bulshadu ay meel uga soo wada joogsan lahayd. goobaha magaalooyinka dhammaan waxaa hirgalay sharciyadii ahaa heer qaran ee lasoo saaray in sidoodii loo fuliyo. ujeedka guudna ay tahay un alwiqaayatu khayru min cilaaj, kelmadda iyo amarkaana waa qaban bahweynta caafimaadka meel kasta ay joogaana. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ergabo.